waa qeybti labaad absha qiimahaleh dunida maanta waxaa dhex taagan tahay ama ay bartanka kaga jirtaa geopolitics dhinaca wax loo yaqaano cold war iyo wor laftiis bariga dhexe taka taagan ee dhagay farayda ah cidna daah kama saar sidoo kalena dhinaca bariga fog ee caalamka waxa ka jejeena iyo waxa ka soconaya waa maqraatimadoonto ogobey wadamada dhinaca yurub ee baray ruushka iyo ukrainna maanta tan iyo dagaalkilabaada dunida ayaa gudaha wadanka ciidda ruushka oo ka mida wadamada suberbaawarka u dagaal ka soconaya o dhexdiisa ay ololinayaan ciidama rabaraaba oo guurguuraya oo loogu talagalay loona amray goor sii horeysay iyagoo dhigaysan oo markaasdheg qabta aanlahayn ay gudaau galeen macnaha waxaan ka wadaa intaasi o maduuca s u khoseyso wax kastaina dhici karaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan wadankeena sayf ay xamar sayf waay xasan sheekh maxamuud birmadowey sidoo kalena muuse biixi waa nin friide wuxuu keenay aqoonsigii waxauu keenay arintaas hebel waa wadani hebel a wadanka difaaci jiray mid aleiga deni inuu yia yaan lagu waalin waa kan etobia walaaladen waayo intaasoo dhan waxay ku muujinaysaa in heerka caadiga ee mufakirka qafka caadiga ee soomaaliga normaalka ah aad loogu ciyaaray islamarkaana masqaxdiisa lagu dheeldheelayo intaasu markaad eegto waxaa weeye sheekooyin kumeel gaara iyo qadooyin iyo beer ay cunayaan xubno noloshoodu ay kooban tahay oo ah shakhsiyaadkan odayaashaah ee maanta doonaya inay nagu dheeldheelaan laakiinse goboda runta waxaa weeye etoobiya way go-aansata inay badda soomaaliyeed ay qabsato oo gar iyo gardaraba ay ku hesho xaggee lagu arkay taariikhda waddan doonaya in uu taariikh jerafi ah oo weliba bad wax laga bedelay iyo bad ah u ku samaysta si xoog xooga inaga ayaan lagu tijaabiyey hadaad maqli jirta qaaradda africa waaa lagu tijaabiya trialsk waa loo yaqaano aksinka iyowayala layado talaalada inaga maanta waxaanu noqonynaa dalkii ugu horeeyey ee boqolkii sare ugu dameeyey baddadoonaya laga qaado wadan bad leh bad uu kaaga durki karaa waayo marka hore ayuu bad lahaa waddan aad bad wadaagteenna uu kaa bursan karaa marka la tuurayey xariga ayadoo sida loo kale nasiibka badnaa iyo sida loo kale awooda sareeyey sida ka dhacday ama ka dhaxaysa wadamada greeg iyo turkiga iyo heshiiskai luusein laakiin adiga waxaan taagana waddan aan bad suqliya shaqo toona ku lahayn oo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi intaba ka ah wadan gebi ahaanba loogu talagalay inuu lama degaan noqdo ay ku doonayaan inay bad masqaxdaada iyo madaxweyna ka qoraan halista usoo jeejeee ee ugu weyn waawey hadaba dunidan maxayaalaha ka dhacaya sida ay halis weyn ugu sii yihiin soomaalidajiritaaaduunku waxa uu ku jiraa laba khatarood oo waaweyn khatarta koobaadi waxa weye dagaal bacan oo ka wada qarxa hal mar kaasoo laysku adeegsado hubka kiisa daran kiisau sexo khatarta labaad ee soo jeejeera islamarkaan muuqataa waa mid taa kasii daran oo ah inay wadamadu isliqaan hadii ay wadamadii iskusoo daqaqamayaan adugu waxaad noqonasamiya kii la cuni lahaa ee afrika ugu horeeyey markaan fiiriyey qaaradda oo dhan ma jiro wmowadan aan inaga hayn oo ku jira khatar jiritaan oo intan leeg si kasta waanu fri wa jiraan wadamo ay ka jiraan khilaafaad udhaxeeya wadankii dariska yihiin way jiraan wadamo dagaalo sokeeya oo goosgoosa ay ka soconayan wayna jiraan sidoo kale wadamo gebi ahaanba fracile ah oo markaas jira laakin ma jiro wadan maanta masiirkiisii koobaad iyo hantidiisiiba guurtad ahayd ay miiska saaran tahay midadana ay ku dul hayaan kuwii la doonay in ay difaacaan loona dhaariye kitaabka qur-aanka kriimkana loo mariyey oo iyagu ukala fookanaya maye anaa bireenaya iyo may a guracaya maye lug baan goonaya iyo anaa goosanaya iyo maye dhaqaalaan rabaa iyo lacag baan ku rabaa macluumaadka ay sheegayaan saraakiisha etoobiyanka waxaa weye in ay heleen weligood waxay raadinayeen waxay sheegeen inay jeebka dambe ugu jiri doonto waxay ugu yeerheen m o u ga musabixi sidoo kalena ay midida qarqarka iyo surka kaga hay doonaan muqdisho ilaa iyo inta ay ka gaarayaan guushooda waxyaalaha hadaba turkiga ka dhacay ee lama aragta iyo lamamaqalka noqday ee ugu yabka badnaa waxay ahayd inay kaba soo durkeen kana haqaltaageen arintii waxay yidhahdeen waxaanu dooneynaa laba galaangal oo badda ah oo labada badoodah soomaalia laba badood abaooa ku y aya si cad udeheen ajantaha shirka ayakusoo dareen in wadahadal lagu soo daro in indian ocian iyo glf adn labadaba ay noqdaan me metinka helaan soomalida dhulkeed eyb kami waxaala filayay in lasoo dhiciyo heshiiskii amoyugaha laakinse waagta in laysku soo siqayba oo ay noqotay marka madaxa aan meella helay baa mijaa mel ladoon macluumaadku intaas waxay ku dareen xataa in saraakiisha etoobiyankaahi ay ka hadleen wax cayiman oo macnaheedu tahay kilomitris iyo dhul cayiman iyo meelaha qaarkood ayagu ay go'aansadeen inahaasoo dhan waxaa kasii daran in aysan dadka soomaaliyeed iyo weliba wufuuddeodu marki warku ama afku halka ka bilowday ay ku celcelinayeenoo keliya m u g oo oo maxay kasoo baxaan m u ga waxayba kuleeyihiin mu gan waaba i randis ee iigu dar adigu intaad haysid ما أصلاً كركره لكن سقفك أصحيح هي إيه كان هدر تدوني إنه كراه متكودنا معنى هذا ماها إن أي سنجبي أهم بتشاهي الأرندة زكيهين لكن سقفك مركه وروحه كصي وكحد جد بيو بحال قط المعمى كره سماردو وحي أوبا هانتاي إن أي جبي أهم بهرطة معلومات كهش أو أي كوكياستو ورلي هيليا باتالي هيليا

waxaa loo socdaa marka ugu dameysa in soomaalida ay usoo baxaan hogaamiyaal dhowaan mid kamida wargeysyada ugu waaweyne dalka turkiga daili sabax oo warbixin ka qoray sida ay ku dame karaan masiirka umadaha muslimiinta e dibataada uxoogan haysata wuxuu ii had dhow iyo had dame dadka muslimiinta way ka bixi doonaan dhibaatadan waxana heli doonaan hogaamiyaal waana ksoodhexbixi doonaan bulshooyinka intooda wanaagsan baliyaas soomaalida bulsho nooceya ayaanu ku tilmaami karnaa ma waxaynu sii ahanaa bulsho maxamiyad u ahaata qabiil islamarkaana sida ay isugu hursan yihiin iyagona isugu dudayaan midbamid ale u haysto loona ilaalinayo ninkii dadka ugu liitay ugu khiyaana wadansanaa kii ugu tuugsanaa iyo kii ugu xumaa kii ugu balaysanaa iyo kii ugu habarqabsanaa loona ilaashanayo iyadoo lagu dabxeerayo maadaama uu qabiilkeyga ka dhashay waa halyee inaynu ku dhamaysano waqtigeena dabeedna aynu wadankeena dushiisa ku noqonno adoon midob kale sooc iy midobkale toor iyo adoonsi maamulah waxaa gebi ahaanbannoqda maamul hanqaltaaga oo dulmidoona oo dulan tag ah oo dolaalyimid waana ethobia oo maanta warkeedu uucadi yahay etobianku weligood iyo allahood arinta way qabeen ma aha wax abi ahmed khaas u ah mana aha wax oramo keligood ugu edey karo e waa waxa rabitaanka foundatnk u ah ee funamenay dadka lo yaqanfundamental ka taliyamacnaa asal raaca ay doonayeen weligooda elaad ina san ku suubiyaan soomaaliya waxay ku jirtaa gebi ahaanba gacmo shisheeye iyo weliba gacmo aynu inagu u maleynayno kuwa sokeeye oo ka daran kuwa shisheeye intaa haddaada naftaada ku qancin isla markaana u diyaar garoobin aragtida noocaasoo kale ah habeen ma jirtid soomaaliya lama difaaci karo halistu waa dhab khatartuna way weyn tahay waktiguna waynagu yaryahay sidaa daraadeed waxayn u baahanna in aynu ku dadaallo hadeerto inaynu abuurno ururo trabera hadaad xitaa adgu maanta mid abuurto oo beri anaan mi brmid kale abuuro dhammaantn hadhowtobiyo meel godon bay isugu <laughs> yimaadaan hal meel ban isugu imaan doona hargeysa xataa ka abuurdhadhaaa si hoose haaadoon si sare bri oole sadabana urur xornimodoon oo dhaba iyo gobonimodoon isu bdl ogow xamaas oo toban bilood caabinaysa dhulka falastiina u dagaalamaysa mar ayay ahaayeen dad mudaharaadayai